xogayaha arimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Ucud Maxamuud Saleeman Ramax oo maanta ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo warbaahintan la hadlay ayaa ugu horeenba waxa uu isdul taagay oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal gaar ahaan deegaanada xeebaha oo muddooyinkii u dambeeyayba muran uga taagnaa Maxamuud Saleeman Ramax ayaa sheegay in xaaladda deegaanadaasi xeebaha la buunbuuninayo waxna xukuumadda Soomaaliland uu ku eedeeyay inay ka gaabisay waajibaadkii ka saarnaa in dadka deegaanadaasi wada dega ay isku wado xaaladaha ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad muddo in si loo buunbuuninayo iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu aanay ka marin iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada degan deegaamadaasi runtii in la yiraahdo maanta deegaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa runtii oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa nabadgelyana lagu wada joogay in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay eelef weyn maanta Boorama way ka xun tahay arrinta ka taagan runtii waa nasiib darro waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn aan waafaqsanayn nidaamkii dowligaha iyo kii dadka isku deegaankii ay runtii ku wada laqmi jireen dhanka kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Ucud Maxamuud Saleeman Ramax ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waa maqlaysay inuu wasiirka arrimaha gudaha kula ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno ciidamada ciidina meel uma diideyso meel walba way joogaan waa gobol Soomaaliland ka mid ah waa degmo ka mid ah nabadgelyada inay sugaana waa xaq bay u leeyihiin cid diidana ma jirto hase yeeshee waxa qariban marka ciidanka ujeedooyin gaar ah oo cid lagu dhibaateynayo loo adeegsanayo taas loo xalleenay halaga waan toobo Booramana maaha waa gobolka gobollada ugu degan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aamada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogeynayo dhanka kale guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Saleeman Ramax mar wax laga weydiiyey guddida madaxweynaha Soomaaliland u saaray inay ka soo talo bixiyaan xaaladda deegaanada xeebaha ee muranka u dhaxeeya beelaha wada dega deegaanadaasi xubno ka mid ah guddidaasna dadka deegaanadaasi ayaa hore cabasho uga muujiyay markaan ku daboqo waa aragnimadan gobolkan u leeyahay waxa weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geeyday waxaanay u geeyeen waana taan u leenahay xukuumadiiba waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday banaan tahay iyo hadday beer tahayba inay deegaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dowladda ku jira markay taa u garaqayaan waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaanu dadkii wada dejin kari laanay mid laga siisanayo maaha ugu dambeyntii guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ahna xilligan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Ucud waxa uu tacaasi u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allah naxariisii janaha ka waraabiye marxuun Cabdiruus Jaamac ayaa urdoox oo maanta lagu aasay magaalada Boorama waxaan runtii tacaasi u dirayaa reer urdoox reer ayo iyo dhammaan dadweynaha reer Boorama iyo qoyskii ee heladii uu ka baxay Cabdiruus urdoox khaasatan maxamed ayaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa iyo hooyadii oo runtii maanta halkan u nimid ka soo qayb galnay aaska marxuum khaas ilaahay naxariistii janaha siiyo kullu nafsin daa'iqatul mowt dhammaanteenna ilaahay samiriyo iimaan haynaga wada siiyo
sidaasi si la mid ah waxa dhankooga dhanbaal tacsiya warqad ku qoran baahiyay maamulka gobolka awdal warqadani tacsida oo soo gaadhay halwadanada telefishinka caalamiga Star TV ee gobolka awdal ayaa waxa u dhignayd sida tan anigoo ah gudoomiyaha gobolka awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali gudoomiye ku xigeen Cawaale Faarax Cilmi iyo xogayaha fulinta gobolka awdal Mustafa Ahmed Duudu iyo dhammaan shaqaalaha xafiiska maamulka gobolka awdal waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha naxariistii janaha ka waraabiye marxuun Cabdiruus Jaamac iyo Urdux waxaana marxuunka Ilaahay uga bareynayaa lagu yiri inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo wa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishinka caalamiga Star TV Borama